horta aniga wadankan oo fasaxii wuxuu dhacay, barnaamij kaaneeta waqtigii fasaxa lagu jiray, anoo halkan joogo cudurka dilaacay, saasaan u joogaa, xaggana waa aadi doona. Xaaladda dhalinyarada xagga ku jirta, dabcan magaalo karantiilaysan qof ku jiro xaalad ma ku jiro oo tii ugu fiicneed ah, laakiin way caafimaad qabaan. Wadamada dadka soo daabuleeyay hadda horan ooga hadla, haddana waa idiin sheega wadamada maxaa lahaa Soomaaliya oo kale la midka ah, in dadka loo soo qaaday ma ayaga ma soo qaaday. Waxaan rabnaa inaan fahanno caqabada ugu weyn oo jirta, dadka inay ogaadaan caqabada waxa waaye meesha cudurka ka dilaacay epicenterka Wuhan oo kale. Haddii dad laga soo daabulaynayo wadamadii xataa qaaday dadka, ama Mareykan ahaadaan kulligood, dadkii maanta waxay ku jiraan xerooyin, waxay ku jiraan camps, waxay ku jiraan jasiirado. Australia wadan weyna, jasiiraday ku jiraan dadkii qaadeen 600 qof ay qaadeen. Mareykanka, Ingiriiska dadkii qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan. Faransiiska, marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wada meesha cudurku ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili kara, la heli kara goob lagu karantiilo oo ay lagu daryeeli karo, lagu ogaan karo xataa ayagan caafimaadkooda inuu fiican yahay. Marka annaga xaqiiqada taal waxa waaye ma hayno spacekaaseeto, ma hayno fursadii caafimaadka antaas aan ku qabalnay. Marka marna ma hayn dhalinyarada la daryeeli waayo, laakiin tanna macnaheed ma inaan ka gaabino oo aan dhahno ma la soo wada. Marka haddaan heli karno sida wadamada aad tilmaantoo kale oo helay dalal kale ka caawiyo waqtigaas karantiilka in loo qaado, waa ku maqannahay. Madaxda qarankana runtii way wada raadinayaan, laakiin inta ka sokeyso waxaan ku qasbanaa inaan walaalaheena dowlad Chiniiska la shaqeyno, hubinno Soomaalida xagga joogto, kuwa maxaala Wuhan jooga iyo kuwii kalaba inay caafimaadkooda fiican yahay. Haddii wax la soo daraysaan aan la xiriirin, marka ayagoo dhan waa la xiriiray dhalinyarada Wuhan joogto, qoraalaan u qornay safaaradda, intooda badan waa la hadalnaa. Culaysada ay sheeganayaan runtii waa garan kartaan, qof la dhahay qolkaada kama bixi kartid, ama magaalada marka aaday safka ku xirnaado, gacmahaadi wejiga kale ilaali, qof ku jira maan xaaladii ugu maxaa lahaa geedka ugu fiicneed. Marka aan u duceynaa iyaga laftirkooda in Ilaahay waqtigan inta adag uu ka saaro, annagii waa garab taaganna. Idinkana waxaa rabnaa inaad saas u gudbisaan runta xaqiiqada taallo, aysan ahayn in laga gaabiyey mid ku aadan maxaa lahaa in la tixgelin waayo, laakiin caqabadahan aad wada taaban kartaan ujeedaan ayaana haysto. Midda kale inaan la xuso fiican waxa waaye dalalka dariskana la ahoo dhan way dabcan waa ayagoona caqabadaheena la kulmin dal ahaan intaa la kulanay sanadihii lasoo dhaaf, oo isbitaalaad u xeli kara way kulligood waa ka gaabiyeen arrintaa, because karantiilka in la karantiila dad cudur aan hore loo aqoona la baaro, xirfada gooni u baahan yahay. Tusaale ahaan waa inaan upgrade gareynaa isbitaalaadkeenna, waa inay protection alaabaha laisku daboolo inaan heli karnaa. Wasaaradda caafimaadka dadaal ay ku jirtaa saad ka warqabtaan meelaha airborada laga soo galo dalka oo dhan waxaa la dhigay maaragta hab lagu baaro. Ilaahay nooma keena cudurkan, laakiin iska caabintiisa mid adag waay. Marka maadaama World Health Organization iyo dowladda China ay dhammaantooda ay nagula taliyeen, dalalka oo dhan nagula taliyeen, haddii Wuhan dad laga soo wadaayo inay lagu xareeyo goob lagu baari karo, taas unbaa culays naga saaran tahay. Marka inaa idinkan ogaataan, iyagana ogaadaan, iyagana xaaladay ku jiraan waa ka warqabnaa. Ma ahan xaaladii ugu fiicneed, laakiin alxamdulillah way caafimaad qabaan. Taasaana dowladda China kala shaqeynaynaa inay insha allah ay maaragta aan ku xoojino maxaa la nabadqabkooda. daayitaan ka jawaabu waay annaka waxaan ku maqannaa inaan helno meelada wadamo naga caabin kara, naga caawin kara in meeshaas dhixtaalkaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay saan hadaayi u qeexay goobta cudur ka dilaacay, haddii dadka laga soo wadaayo intaysan magaalo gelin, waa inay karantiil kala maraan oo 14 ilaa 20 maalmood. Marka su-aasha hore jawaabteeda waaye caqabadana haysto waxa waaye ma hayno goobtaasi aan ku samayn karno. Marka waa ku maqannaa inaan taageero ka helno si aan qofkii rabo inuu soo baxo oo qof Soomaali oo xor ahoo rabo inuu meesha kasoo tago usoo wadi karno, laakiin caqabadaana haysto waa mid caqabadaasita aan rabo inaan ku hubino caafimaadkooda iyo caafimaadka maxaa lahaa geedkii meesha imaanaya. Marka qorshe waa ku maqannahay habkii aan ku helnay inaan lagu taageero dadkeenisaan taageero u helin inay meesha kasoo tagaan. Waxaan runtii xaqiiqada ka sheegaynaa annaga tabarteena intay tahay markay ku aadan tahay caafimaadkii ama coronavirus cudurka laga hortagayo, midaaniyadan runtii ma aha Soomaali keliya, maaha dalalka ugu badan adduunka cudurkan habka loo baaro, habka isaga taxadira intaba ma hayaan. Taas ayaa keentay ereyga karantiil. Karantiil waxaa keenaya inay aqoonta loo qabo cudurka u yaryahay. Saa ka warqabtaanna waxaa la raadinayaa ilaa haddeertaan tallaalkii looga hortagi lahaa.
marka taasina nala galay taan aan rabnaa aysan ahayn runtii taan hadda ay sheegay inaan codkooda lagu dhalinyaradu waa kuwa qabnaa magacyadu waa wada haynaa midda kale in la qeexaa fiican ma aha dhalinyaro ardaya intooda badan waa dad 10 sano takhasusaad caafimaad qaatay waa ra-iisumaalkii dalka waay waa kuwii halkan cudurada naga badbaadin lahaa takaatiir macnaha qualified ah oo 25 ka badan ayaa ku jirta marka ma ahan dad iska qaxooti ama dad meesha jooga waa dadkii aan soomaaliya ama reerahoodii ay gashteen 10 sano 20 sano waxbarasha marka waaba dadkaana ka maarmay marka xaqiiqeedii in sheegay marka taasina u fahamtaana muhiima ma ahan maxaa lahaa dhalinyaro jaamacad 1 iyo 2 dhiganaya qaarkood anay shaqsi ahaan waaqaana 10 sano aan china aan kasoo shaqeynay meesha wax ka baranayeen yacni laba kuwa reero leha ku jiro nin iyo xaaskiis dhaktara iyo cunugooda marka waa garan kartaan xaaladda inay ahaysan ahayn maxaa lahaa mid sahlan ayagana kuma anagana kuma faraxsanay inay xaalad adag ku jiraan laakiin waa dadaalaynaa taasna la ogaada marna maaragta lagama gaabin middaan jeclaan lahaa media xaggiisa inaad ka xoojisaan waxa waay inaan caqabadaan haysta laftarkooda aad nala fahantaan aysan ahayn mid ama siyaasada ama ayaga wax loogu qaban waay laakiin caqabada jira ay yihiin idaacadaan waa baari kartaa dowladaha afrikana la midka oo dhanna way haystaa taas oo kulligooda maaha isbitaalkiin inay haysta laakiin aad cudurkan aad baaraysa inaad taqaanid waay coronavirus iyo hargabka caadiga maxuu kala saari karnaa anay dhaktar miihi laakiin takaatiirta runtii macnayn karto ma sahlan si lagu kala saari lahaa marka waa in kaaliyayaasha takaatiirta loo tababaraa waa in isbitaalaadka loo tababaraa waa in qalabkii loo haystaa marka runtii culayska naga haysto in wuhan inta dad laga soo wada hal mar magaalada la keeno waa taas waay taasna lala socod marka halkaas waan ku maqanna laakiin intii taas laga helayana saa dowladda china si toosaas kaaga warqabnaa inaan caafimaadkooda ogaano meelaha kale la karantiya qaarkood dadku waa kasoo tegi karaan oo sidii meesha cudurka ka bilaabmay ma ahan oo soomaali kasoo dhoofta waa jiraan iyo kuwa aan kasoo dhoofin laakiin meesha karantiilka ka jiro walwal ka jiro waa meeshaaseeta waay oo wuhana